Hi, everybody. How's everybody doing? Right. This is for the benefit of people who don't speak Somali, okay? Or those of us who are, you know, say Wallahi and Hoi Matala. I'm your girl, okay? I got you. All right. So we'd like to start this award session today, this event, just kind of recognizing the importance of having representation in our adopted land. So just really want to celebrate Somalis in America, and in particular in Columbus, Ohio. It's good to stand out, right? Malad, mahalli jira malad joqtid ama kamuqna ama kamuqno. Oh, my Somali is a struggle, but is that it? Mel ama kamuq ama kamuq ama kamuqno, right? So basically, wherever you are, you know, you have to either show up or show out. Is that the correct? I don't even know my English idiom sometimes, right? But basically, we're here for representation. I'm really happy that you're here to share this occasion with us. So do I. Inshallah, and dabcan de meel kasta dad muslim ayaanu nahay en markasta iyo meel kasta la isku yimaadana waxa waajib ah in la iska rido fardal kifaayaha waqtiga si aan uga faa'iideysano fardal kifaayaha iyo wacyiga dhan wax isku yimid Ilaahay ka cabso marka Ilaahay ino ka cabsano en intaas aan fardal kifaayaha iska rideyna barnaamijkeenina waa bilaabanayna en waxaan hadda u yeeraya oo quraanka nagu furi doona bayladka daada yar mustaqbalka en kaafi samigeega soo dhow أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون صدق الله العظيم en waanu bilaabanayna markaana waxaan u yeereynaa hadii Ilaahay idmo en farxaan jeete wuxuu kamid yahay qaban qaabiyasha iyo dadkii xafladaani hindiseeda en iska lahaa buu kamid yahay asaga ayaa noo sharaxi doona sababta iyo waxaan u qaban qaabiyeen iyo wuxuu ku saabsan yahay ka bacdina barnaamijkeena ayaanu sii gudagali doonaa assalaamu alaykum Somali American Awards aim is to recognize and celebrate our achievement and progress as a community, not only Ohio, but also across the country. As a young buck, I remember when we moved here from Virginia, we only had African paradise and halal meat right next to it. Forgive me, I can't recall the name of it. And that was it. Ladies and gentlemen, what a progress we made. Today, we have a product of Columbus Public Schools who are doctors, lawyers, entrepreneurs. Our goal tonight is to celebrate that progress. It's going to be an exciting night. We appreciate you all coming. Let's have fun. Thank you. So next person that I would like to call to the stage, Mr. David Leland, who is the Ohio House of Representatives, representing the 22nd House District. 22nd Yakunol, District 27, 22nd. Kelly Gim Yakunol, Abdi Adam, who else? Thank you and good evening.
I'm David Leland. I represent House District 22nd in the Ohio House of Representatives, and it's a pleasure to be here this evening. It's a pleasure to always be with the people in the Somali community that put on these great events year in and year out, day in and day out, and I really appreciate the opportunity to be here. It's great to see people coming together for this ceremony. It's great to know that there is this kind of action and this kind of activity in the Somali community. The Somali community means a lot to the people here in Columbus. Yeah, somebody mentioned before that when they first got here, there was just a couple of businesses that they were familiar with. Well, right now there are over 500 independent Somali businesses in Central Ohio. 500 in our Franklin County community. $36 million. Go ahead and applaud for that. $36 million. Is pumped into the Central Ohio community by the Somali community here in the Central Ohio area. $36 million to the general fund of the city of Columbus. That's very, very important. That's a huge contribution to this community. But the Somali community's contribution to our community is not just about jobs, it's not just about dollars and cents. It's about what you bring to all of us. Making us a better community, a more enriched community, a more American community when you come here and become part of the Central Ohio community. You know, we've been doing this in this country just like this since 1776. And did it in 1848 when the Germans came over. We did it in 1876 when the Italians came over. We did it in the 1900s when the Irish and the Jews came over. This is what we do. This is what America is. This is how we have made America. This is how America has become the great country that it is. And you are participating in all of that every day. Thank you for doing that. And let me remind you one more thing. And let me remind you one more thing. To quote the famous Martin Luther King, we may have all come here on different ships, but we're in the same boat now. Okay? Thank you very much. Really like to thank the Board of Education members that are here today. Thank you very much for being here. Any one of you want to come up and say a piece? Yeah. Hello, everyone. My name is Sam Shem, and I am the president of the Worthington City Schools Board of Education. Most of Worthington Schools is actually in Columbus. I believe the first new American, the first immigrant to be elected into office in Columbus. Wow. I think it's very important that immigrants are active not only in our communities, working and volunteering, but also to be involved in politics. We need to make sure we all have a voice in where we live. 16% of Columbus residents are first or second generation immigrants. So there are a lot of us. We're from Africa, we're from Asia, we're from South America, and it's important that we work together to make sure we have a voice, because a lot of our experiences, it doesn't matter where we're from or what color our skin is, our experiences are very much the same. The struggles that we experienced are very much the same. So we need to work together and make sure our voices are heard. So, you know, I think it's great to have the Somali American Awards. You know, I'm a big supporter of the immigrant communities here, and I'd like to just thank everyone for giving me the opportunity to speak. Thank you very much. Anna. And then I'm amazed about the contribution of the Somali Americans in Central Ohio. As much as I'm amazed, I'm a little bit jealous too, because I say, why can't we be like that? Right. So today I was talking to a friend of mine, and I said, I'm coming to an event. And look at how far the Somali Americans have come, even to be award for, you know, their residents in Columbus, Ohio, and say, why can't we emulate them? And I believe
you know, Ghanaians were here in Columbus long before the Somali came in here, but you have actually done a kudos job in, you know, in giving an example of how immigrants actually could achieve in Central Ohio. So you are really, really a great example that we want to emulate. In the health center that I represent, we have almost 27%, which is around 2,500 Somali patients that see our physicians out of a 9,000 patient population. So 27% are Somali that we see. So we try as much as possible to hire and to reflect the community that we serve. And I want to thank you for all that you do to bring the diversity and the achievement in Central Ohio. Thank you. Nadeqa, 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 nadeqa,
waan dhalinyaro ah een kaga baxay wadankaani jaamacad bartay cilmiga security-ga ama dambi baaris miyaan dhahaa qaybta internet-ka hadaan qaldanayn een mahad xasan wuxuu ka yahay regional manager company-ga DAT een iyo ama waxa taqaana inta badan post revolution bay Soomaalidu yaqaanaan ee kaarka laga isticmaalo sidoo kale wuxuu ka tirsan yahay OSU mahad xasan ila soo dhaweeyo Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Mahad Hassan and I am from Somalia and I'm very proud to be Somalian. And it's good to see Maliko here. I am Maliko, the first Somali police officer, went to the same college together in Cleveland, Ohio. We went to Cuyahoga Community College. So, and right before I have transferred to the Ohio State University, I did my bachelor's in security and intelligence, not cyber security, actually, as Kavi has said, and I am pursuing intelligence and global security at Point Park University. So, I am actually delighted here tonight. It's a night of celebration that we are celebrating the successes we have made for the past 28 years. Because I will start from 1990, because before 1990, those who arrive here, they arrive by their choice, not by force, like most of us actually. So for the, I will and try to speak both Somali and English. So, and as a Somali community, we are now integrating actually both politically, economically, and socially. We are progressing into the right direction. So we are moving forward actually compared to other communities. Although we are quite behind, we are quite behind in so many fronts, but we are actually doing great. Despite challenges, we are actually done a great success. Like as David Lee said, that we have 500 businesses owned by the Somali community in Columbus. So that means that's a huge progress. And that we also pay 36 million
So 36 million is a huge revenue actually. So without role modelers, we would not be where we are tonight. So we have to appreciate our leaders and our teachers, our doctors, businessmen, and entrepreneurs. So without appreciation, we cannot reach the goal too. And hadii aan af Soomaali u bedelo maadaama dadka halkan jooga ay Soomaaliyiin caawa waxaan ku faraxsanahay in leega waca halkani oo aan markii ugu horeysay Somali American Award aan halkan lagu dhigan ka soo qayb galo waxaan si khaas ah ugu mahadcelinayaa dhalinyarada soo abaabushay ama qofka fikirka keenay ah in Somali American Award halkan lagu bixiyo waayo waxay micnaha iga sheeg micnaha ay tusiinaysaa taas iyada ama ay hor u socodsiinaysaa howlihii ay soo qabteen waxay micnaha u mahadcelinaysaa iga sheeg dadka shaqada wanaagsan qabtay waxaan maanta laakiin waxaan taaganahay meel xaqiiqdii wanaagsan waxaan haminaynaa inaan siyaasadda aan ku biirno oo aan u tartanna xafiisyada dowladda waxaan aad iyo aad laba maadaan rabay markii inaan aan ka hadlo maadada koowaad waxa waaye markaan fiiriyey Soomaalidu caruur badanay dhaleen caruurta hadda markaan fiiriyey 7 sano 8 sano ay u badan yihiin markaa ku dartid 10 sano hadda kadib ah waxay micnaha noqon doonaan bulsho fara badan saas awgeed codadka aagagaarka hadda ay degan yihiin badi ayaga ayaa la wareegi doona bikos caruurtaas way codayn doonaan marka sidaas awgeed in 10 years waxaan rajaynaynaa Soomaali badan in ay Congresska galaan City Hall-ka galaan micnaha qaybaha kala duwan ee siyaasadda ay ku biiraan qaybta ku xiga ee ganacsiga qaybta ku xiga ee ganacsiga 10 sano soo socoto sida aan qiyaasaya aniga waxaan la shaqeeyaa kampaniga IDT International Corporation waxaan Soomaalidu qaybta ay ka yaqaanaan oo kaliya waa post revolution oo ah inaan xaqiijino dadka soo galootiga Mareykanka ku ah in ay dadkooda dunida dacalada kala jooga ay dib ula xiriiraan waxaan filayaa qof walba oo Soomaali inuu post revolution uu aabkiisa uu degsan yahay uu qoyskiisa kula hadlo ama tukaamada uu tago uu kaga shubto marka waxaan xaqiijinaa micnaha in aan ka shaqeynaa aniga iyo tiimkaygaba in hawshaasi micnaha iga sheeg in ay dhacdo waxaan ku guuleysanay marka aragnay Soomaalidu grocery store-hooda oo la qabsanaayo waayo grocery store-ku waxa yaalla oo kaliya hal mashiin oo credit card-ka iyo EBT-ga lagu xaqo sanad 2 sano kadib dawladdu waxay u soo dirsanaysaa waraaqo oo la leeyahay soo caday 2 sano ka hor wixii aad ku qaaday food stamp-kan qofkii waxa uu hayaa oo kaliya uu mariyay $170 oo xaleemo uu mariyay food stamp description malahan item tusaale walba marka wax ka soo gadatid itemka description uu leeyahay oo ah bariis galey digir saliid oo qofka wax ku gatay marka waxaan IDT ay mas fikir ay keentay dadka soo galootiga ah in ay tukaamadooda dhigta qalab system ah systemkaas oo la point of sale system oo macnaheedu iga sheeg kala saarayo EBT inaan EBT-gi tukaamada ugu badan Minneapolis Columbus waan wada dhignay waa scannable thing shayga qofka asagoo Walmart ka soo iibsanaya camal uu iskaan gareynayaa waxa fududaanaysa sidaas awgeed in 2 sano kadib markii loo soo dirsado la dhahaa iga sheeg waxa keenta cadeyn boom hal mar print gareynayaa ma u baahna taa inuu rasiid uu kib gareeyo waxay taasi ay yareynaysaa in tukaanka la qabsado oo tukaamadii hore la xiri jiray oo la qabsan jiray filinkaas waa soo afjarnay sida xaqiiqdii waana ku guuleysanay hadii ay sida saxda ay u isticmaalaan waayo waxa kaloo sameynaa money transfer-geena hadduu wuxuu ku egyahay M-Pesa da Kenya iyo dunida kale Nigeria iyo West Africa waa suuqeena ugu weyn oo 2 milyan ka badan isbuucii marka Soomaalida loo barbar dhigo proportion yar aan ka nahay M-Pesa aan ku shubnaa oo Kenya ah
هدي سومالي أي نبات كده عدو بنجي سومالي الله الله بيو وحنفلا إن إن شانل كاس كحري دونه سومالي ده كونك دولار بقى يسدح دور كلي يقدران هذا ماشي يقدر عيان لعج أنت سلك دبعت هذا لأن يرد هاي ستوي بدن تهاي جاء سنة كتوري 19 كال أنقل ناي سدح لأن يرد للدلي لأن يرد فرصة أقوى ناكسر أي أمريكان كان كويس لنا وودن ككلية ad baawur ku wadan kartid oo ashaqaysan kartid oo aguursan kartid nolol ayu nooc adi ajuus garin kartid marka adiga oo joys ka heli karo lagu siiyay inaad nolol xun oo darooga iyo faqri ah iyo inaad sigaar tuugsatid wax laga fiican yahay waay marka cilad ugu weynna waxa keenay waxa waay projectyada qoyska wuxuu safe gareynaya lacag waayo low income guri ku nool yahay lacag waa safe gareynaysa laakiin caruur ma safe gareynaysa in marka taasna qofkii project degan ku xisaabtama hatta haddu cunugaaga laba sano jiro in meesho toddoba sano ku soo gaara fikirkii uu ku koraayo oo aadan ku xisaabtamaynin marka waxaan u mahadcelinayaa mar kale iyo mar koowaad iyo mar labaadba Soomaalida community-ga ee Mareykanka joogto especially khaasatan Ohio oo ah gobol actually firfircoon gobolka labaad ee ay Soomaalidu ugu badan tahay dadka Soomaalidana waa dad xaqiiqdi wanaagsan ee aan rajaynayo in ay macnaheeyga sheeg aan waxyaalaha ay iga sheeg aan ay haminayaan oo ay gaari doonaan marka madama waqti ugu dhamaaday waxaan ku soo gabeynayaa oo kaliya hal sheeko ama fikir ama yar oo gaaban oo ah nimba wuxuu tagay dukaan wuxuu rabay inuu soo iibsado ukun luqada ma yaqaan wuxuu rabay inuu soo iibsado chicken kitchen aad bay isku dhow yihiin I think aldigan ku yaala inuu leeyu dhaya filaya Morris Road inay ahayd laga wiyaabo qofka arintii ay ku soo raaciyay halkaan fadhiyo meesha barku tagay wuxuu dhahay waxaan rabaa kitchen waa lagu wareeray uu baxay ukun soo qaaday the mother of this one uu dhahay ukunti soo qaaday uu dhahay I want the mother of this one markii la gartay oo la siiyay marka cilada luqadda way jirtaa dadku xagga luqadda iska dhisaaro waan idin salaamayaa waliba hal mid kale aan ku daraya oo ah dhaqtar uu u tagay macnaha maanta qofku wuxuu awoodaa in uu dukaan Soomaaliga uu tago uu luqadiisa fahmay uu wax ka soo gata marka waa inaan u mahadcelinaa Soomaalida dukaamada furtay qof family doctor sabayso lagu yiri isbitaal u tagay family doctor sabayso ayaa waxay ku qaadatay laga dhaadhiciyay dhowr saacadood family waabalay hule dhaasali ilbaal leeyahay marka waa ina umad cilna marka maanta waxa jooga dhaqaatiir Soomaali ah oo luqadada fahmayso sida adiga u faantay inay iga sheeg macnaha kulwadeys marka maadaama waqtiga yar yahay sheekooyin badan waa hay laakiin diba u dhigreen waa maasantihiin marka way mar labaad aadi aad u mahadsan yahay ruti shaqo qorax badan ahayd thank you mahad bismillah assalamu alaykum wa alaykum assalam dhamaantiin marka hore waxaan u mahadcelinayaa asxaabta soo abaabushay hawshan runti arin sharaf ah oo wanaag ah oo maaragtay waxa jira hadith rasuulka sallallahu alayhi wasallam oo oranaya qofkii aan dadka u mahadcelin ilaahay noo mahadceliyo marka ilaahay uu jecel yahay dadka wanaagsan moojiya wanaaga moojiya waxa weeye hadaan nahay ummad Soomaaliyeed waxaan ku dhex jirnaa bii'ad xumaanteena laga jecel yahay marka inaan wanaageena moojino nin gabyaha halaa uu naxariisto magaaladan ku dhintay oo la yiraahdo Abwaanyemim ayaa wuxuu tiriyay gabay uu leeyahay Soomaalidu waxay tiraahdaan ri'is maashi waa nin isfahanshi waa ri'is nuugtay marka gabay buu ka dhigay wuxuu leeyahay maahmaah fog baa tiri nin ammaanti meershaa ri'is maashi weeyaan mid kale ka daba tiri buu yiri haddii ay ku moosaan kartaa la isku muujaa taasaa macquul u eg
marka hadda magacyada aan nahay inaan isu bixino arin wanaagsan weeyaan dadkii soo abaabulayna aad ayay ugu mahadsan yihiin waxaan rabaa inaan dhaho arin yar oo kooban dadka qurbi joogta ah oo soo gala dalkan laba dhinac mid bay aadaan waxay aadaan inay noqdaan dad la yaso markii la arko la dareemo inay dadka ka hooseeyaan inay liitaan iyo inay noqdaan dad kala dhaho model immigrants dad lagu daydo oo tusaale ahaan markii aad macalin tahay haddii fasalka aad dhigayso uu soo galo arday ka yimid qaaradaha qaarkood waad farxaysaa waxaad odhanaysaa wallaahi xisaabtu ku fiican yahay kalaaskaygu kor buu u kacayaa arday kale hadduu soo galana waxaad odhanaysaa kan natiijadii iskuulka hoos buu ridayaa annaga soomaalida ah waxaan taagannahay meel labada u dhexaysa hadda waxaan u badannahay wanaagga jaamacaddan joogaa waa arkaa ardadeenna runtii aad bay u dadaalaan maasha allah waa laga jecel yahay fasallada ardada soomaalidu inay soo galaan natiijadoodu way wanaagsan tahay haddaan ku wadno marka meel dheerna waa gaaraynaa dad tusaale aana waa noqonaynaa oo u ah waxaan rabaa inaan tusaalayaashaas soo qaado halkan magaaladan aan degannahay columbus ohio laba qowmiyadood baa degan meeshan waa la wada yimid ha la soo kala horeeyo qowmiyad dadkan aanu nimid oo walaalaheen hoo madowga ah oo dalkan degan weeyaan tiro aad u badan bay ka yihiin dalkan iyo gobolkan laakiin haddana waxa weeye dad minority ah oo iska dulman bay weli yihiin ilaa hadda waxay degan yihiin meelo dhib badan waxay ku jiraan nolol adag wax walba oo xun statisticska ayaga u badan ama ilmo dhinta ha ahaado ama qof la xir ha ahaado ama waxay doonta ha ahaato waxaa joogta jaaliyad kale oo muddo joogtay oo tusaale ahaan dadka la yidhaahdo yuhuudda meelaha baxley ee degan dad aada u yar laakiin ka dhex muuqda ummadda weeyaan tusaalayaal kale a jira dadka indhayarta ah eeshiya ka yimaada dad waxaa jooga qaxooti oo hadda cusub oo annaga naga sii dambeeyey oo la yidhahdo nebaaliga waxay ku caana maalaan dadkii ka soo horreeyey oo ayaga u ekaa marka waxaa la rabaa annaga soomaalida ah inaan dadaalkeenna labanlaabno inaan dhallinyaradeenna gubaabino inaan horukac gaarsiino si na loogu daydo markii qof soomaaliya uu soo istaago loogu soo istaago halkaasaana ku soconnaa insha allaahu waana gaaraynaa haddii eel idmo xilligaas isagaa waxaan rabaa waxaan ka hadlay bulshadaas yuhuudda ah waxay sameeyaan halkan keliya kama muuqdaan ganacsi ahaan nolol ahaan siyaasad ahaan meel kasta ma aha dalkoodiina way ku xiran yihiin oo way ka warqabaan isagana marka waxaa la rabaa wixii odhan inaan isu miisaano qofka waxaa la rabaa inuu u noolaado naftiisa wax ka weyn waxaad cunto iyo waxaad cabto iyo waxaas waad helaysaa si kastood ku heshaba waxaa la rabaa wax ka weyn oo ummaddeenaad wax tartaa in loo noolaado marka waa idin salaamayaa mar kale waa u mahad celinaya asxaabtii hawshan soo abaabushay asalaamu calaykum waraxmatullah aad iyo aad u mahadsan tahay professor jibriil markaana waxaan rabaa inaan u yeero guddoomiye xasan cali cumar xasan dheere isagana uu kelmada kooban ka yidhahda halkan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh bismi illaahi raxmaan iraxiim runtii hadal ma jiro waxaan ahayn inaan idhaahdo thank you dhallinyaradan iyo fikirkan la timid loona baahan yahay anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey oo columbus imaanayay ama yimid baan ka mid ahaa waanan xusuusanahay markii inkastoo rag joogay oo dad aqoon la joogeen haddana iyagoo afar qof joogto baan habeen u imid December 1994 baan imid iyadoo afar qof joogta oo ay degan yihiin West Broad Street waqtigaa Virginia deganaa kabacdina deed kulley waxaan ogaa hadda marka waxaan ahay oday og islaan kasta oo musha caruurta dhan baan aqaanaa dadka dhan baan aqaanaa ilaa waa lay imaanayay ro qof walbaan garanayaa marka ilaahay baan ugu mahadnaqayaa maanta inaynu nahay dad aada u qiimo badan oo halkan degan oo gaaray stage inaynu maanta annagu isagu wargarayno shaqadaas aan mar walba qabanaynay si kastaba ha noqoto anugu waxaan islahaa shaqo badan baan qabtaa magaalada markaan imid business baan u imid inaan furto kambani baan soo gatay clinina anoo jooga Virginia waxaa laysiiyey urban arlington iyo maxaa la dhihi jiray washington areadaas oo kambani clinina waxaan ihi maadaama dad qaxooti u imaanaya iyagana shaqo u abuur adiguna de ka faa'iidayso markaan magaalada soo galay waxaanu imid islaamo fara badan oo maandhow ii tirtun maandhow xagga ege eedowna kaxee
waxay inta jeexjeexay waxay qoladan baad raad wali waa la socday ilaa maanta islaamihi waan u mahadnaqay ilaahay waxaan markaa islahaa ilaahay baa kuu mahadnaqay waayo soomaalidu way soo dagaashay way iska xaasido wax kastood samaysid waa lugta lagu jiidaya laakiin isma lahayn soomaali baa ku awoor garaynaysoo dhahaysaa waxaan ku siinaynaa shahaado marka nimayahow aad iyo aad baa u mahadsan tihiin waxaadna u baahannahay runtii aase dhallinyaro inaynu garanno qof walba waqti baa ku socda ninna waqtigo dhan ma lahan waqti baa adigu leedahay waqtigaa isaga ah waxaad samayn kartaa laba waxyaalood wanaag ama xumaan xumaantu maxay tahay inaad saaxiibkaa xumayso inaad magaca ka disho inaadan u helin inaadan la talin iyo inaad noqoto qof qiimo leh oo contribution sameeya tala siiya volunteer gareeya dadkii la shaqeeya u noqdo qof bini aadama marka anigu waxaan dhihi lahaa arrinkan wuxuu inoo yahay tusaale caawa waa wake up call wey kulligeen inoo yahay inaynu iskaashanno soomaali baan nahay dad walaalaa baynu nahay kulligan waa isu baahannahay qolkaanan ku jirno baynu u baahannahay waxaan u baahannahay macalimiinteenna ardadeennaan u baahannahay waxaan u baahannahay culimadeennaan u baahannahay kulli in la iskaashadaa loo baahan kulligan muslim baynu nahay culimo nooc kastoo leeyahay kitaabka kitaab walba wax ku yaalla 14 ku yaalla wadaad kasta ma akhrista ha sheego isku si baa loo tukadaa isku qalbad baa loo tukadaa isku luuqad baynu nahay isku cudur baynu nahay ma kala tagno waan isu nimaadnaa sidaa daraaddeed inaynaan noqon ruwaayo wada nool inaan noqono dad wada nool iskaashada baynu u baahannahay ilaahay baana u mahadnaqayaa caawa inaan halka isugu nimid waxaan maalin dhaweyta la kulmay oo aan la qadeeyey hal arrimaan rabaa inaan sheego ma ahan in khudbad la jeeday waayo wanaag waxaan ahayn oo la igalay ma jirto sidaa daraaddeed hadalba kuma lihi meesha maalin dhaweyta waxaan la qadeeyey niman jaajasa baan la qadeeyey oo franklin county niman jaajasa kooxa qof dumara baa u timid oo itinkina washington ka timid waxaa laga hadlayay anagu isma ogin laakiin waa la ina baaraayo businesskeenna iyo shaqadeenna iyo caqligeenna iyo kulli dadku faraha leyn wala jiraa waxay yidhaahdeen soomaalidu waa second group in america yimid oo less than 20 years middle class ku noqday hadda soomaalidu boqolkiiba afartan dadka soomaalida oo columbus degan waa middle class weeye waxaanu haysanaa 5,000 oo drivers niman ah iyo dispatches iyo owners iyo operators oo ninka ugu yar uu sameeyo $150,000 oo dollar sanadkii ama $200,000 uu sameeyo ilaahay baa ina siiyey waxaan la kulmay gabar soomaaliyeed aan shalayd bal sheekaysa daraad galab waxay haysataa aan dadkuna ma yaqaano 700 oo shaqaalaha way shaqaalaheedu weeyaan 700 baa u shaqaysa dadkuna ma yaqaano waxaa jira nin soomaaliya oo magaaladan yimid oo qaxooti 2005 kii waddanka yimid wuxuu leeyahay 75 taraag buu leeyahay minaha waxa weeyaan intaa ummadda samaysay haddii ay iskaashato oo ay caqligaada si positif u fakarto waxa weeyaan meeshay doonta bay gaari kartaa waxaan rabaa marka inaan ku inform garay hal arrin oo aan hadda jir ayaan samaynaynaa waxaan haayargaraynay jaamacad ka mid a jaamacadaha maraykanka waxaan u haayargaraynay inay impactiga soomaalidu dhaqaalaha ay geliso columbus ama ohio inay istaadi garayso baan u haayargaraynay wayna nala shaqaynayaan waxaan ka codsanaynaa marka dadka shaqaalaha dadka ganacsatada oo soomaalida ah dadkaas markay noo yimaadeen in nala shaqeeyo nin privacygiisa la gelayaa ma jiro laakiin waxay ogaanayaan inta lacag businesskaanu sameeyo inta kambanigaanu sameeyo inta dhakhtarkaanu sameeyo waxay isu geynayaan maxaa leh 500 oo qof oo waxay samaynayan sambal bay ka samaynayaan kabacdina dadka soomaalida sidoo kale self census baan rabnaa inaan samayno waxaan degannahay 18 xaafadood dhihi mahaya anugu waa xaafadaha dhaqaalaha yar laakiin soomaalidu ay degantahay 18 xaafadood waxaa degan xaafad walbaba laga soo bilaaba galaway ilaa iyo blacklick iyo westerville ilaa iyo meesha lakanal winchester waxaa degan 18 xaafadood oo xaafadda ay ugu yartahay ay degantahay 1,500 oo qof soomaali ah mid ka mid a waxaa degan 448 abarmenti oo soomaali ku nooshahay oo afrageka famili ku degan uu yahay 5,000 oo maxaa la yihahdaa 6-7 qof uu yahay meenaha waxaan ka hadlaynaa magaaladan dadka jooga wuu tiro badan yahay waxyaalo badan baan ka hadli doonaa insha allah maanta daah baa laynoo furay waana u mahadnaqayaa inuusan ahayn dowlad goboleed inuusan ahayn shirkaanu waxaan u mahadnaqayaa inuusan ahayn xisbi iyo gruub inuu yahay arrin soomaaliyeed oo midnimo noo abuureysa aad iyo aad baadna u mahadsantihiin
aad iyo aad buu mahadsan yahay Xasan Cumar. Runtii muddo dheer ayuu soo shaqeynayay mujtamacana uu aad ula soo caawiyey. Mar labaad ayaan waqtigan idinkaga mahadcelinayaa, markaana waxaan rabaa inaan 2 daqiiqo u yeero walaalkay Officer Maliki si uu 2 kalbood u dhaho dhalinyaradan u dhiirigeliyo. Maliki, welcome to the podium. Assalamu alaikum. And I'm not a good speaker, like in one school day, and hello. But anyway, maana manta dadki isku imaadeen dhan waxa way waa wad Soomaali dhinaca markii firiso left right. Remember that qofkii inta imaaday maanta joogo waa qof oo maaragtay oo qalbigiisa fiyo, otherwise qof imaan lahaa ma lahayn. Marka teeda kale waxaan idin sheegayaa meeshaan qof baa 94 imaaday. Yeah, that's I don't know how old I was, 94, laakiin waxa way that's not maana not the amount of qofku meeshii ku noolaa, it's just like fikradiisa and what he accomplished. Marka qof walba oo Mareykankan joogo, you have a lot of fursadooyin instead of oo maaragtay oo doing some bad stuff, waxaad leedahay fursad oo maaragtay oo wax ku baratid, you know, to show up yourself. You have to try your body to know who you are. Had you are maragtay or you don't do anything, you just eat and sleep, waxa way mustaqanid bari kamaalin, you're going to run like a quarter mile, waxa waa dashe not running but what dadalka wixan ka laayo waxa ku and waa ina isku dayda. You know, we have a lot of people mention or naga aqli badan, you know, go to them. Do not have qof oo maaragtay ka aqli yar. I'm not saying maana dad oo naga aqli yar jiraan, no, that's not my meaning. Lakin if you wanna haddii rabtid oo maaragtay inaad oo ma horumar gaartid, how is that gonna sound haddii oo saaxiibkaaga noqdo drug dealer, saaxiibkaaga haddii noqdo felony guy, saaxiibkaaga haddii noqdo qof oo maaragtay is nothing. Marka you not mel oo adiga oo aad iska bixin karto malahan, but you have to have someone like you know, sheekha oo kale, he has maaragtay a lot of years. Marka asa u tagi kartaa, ask him. We have mahad, we used to be I don't know, inuu idin sheegay, I'm not trying to shame you, but taxila asla ani asaga, no, serious, no I'm this. No, this just like a wake up, you know. Taxila asla henay, we used to waxaan iska hadaynay and fair, you know. Yeah, but where, look at him, Tujoga, where I am, I'm still nothing, like at least I have done something, some changes. Okay, marka waxa way dadkana and maxaa la dhaha, waxaan u mahadcelinaya these people here oo maaragtay organize ka yo ways deqo. Yeah, she's also there, she is either qofki ilso oo maaragtay ilso xariirtay, and she also interviewed me gormay, I don't know, like 16 or 17, I don't know, 16. Yeah, marka way waraysatay, you know, we had a chart one by Shalini and either, you know, she made me like a fam, like, you know, but I'm not, but still thank you Deko, you know. And the other thing oh maragtay andwayna ugaatan, we have a professor, you know, we have a doctor at the maragtay of Somalian kasenin, take a turjuman with you, you know, hey doctor, I want to do this and I don't know which way I want to go. Wuku shege, yeah, I don't think he has a bad heart and qalbi is muhumma because he's here. Whoever into jogo qalbi is fury, so waxa idin dhi laha fariin baan waxa u diri laha and dadka wadanka joogan, look at me, look at everyone, qabiil intii iska dhaaftaan, make sure wadankiina toosiya, there's no war. Hadda waxaa soo haray, maxaad ka siisaa, it's not like maxaad tahay miska luuqaday ku hadlaysaa, no, when you go back to home waxaa la rabaa inaa experience meesha geysto, it's not English, experience English maahan, wax baro and maxaa go with it. Thank you. Thank you, Officer Maliki. Okay. So, intan entertainment ka. Anu badalin waxaan rabaa first inaan
all of the leadership, the pioneer, and the appreciation, the professor. Thank you very much, the three of you, for being true leaders in this community. Before we move on, I actually wanted to give a shout out. Gela, who is a Hertz rental manager. That's Gela right there. And you know, the reason I want to give a shout out to Gela is because Gela managed Bukaya Hertz Rental, and a lot of dhalinyaro Somali qoxootay buu shaqo siiyay, and he welcomes them with open arms, you know. Also, if you wanna rent a car, go see Gela. Okay? Qofka ku xigo. And sidoo kale waxaan rabaa inaan asagana u mahadcelisho Mike Connected Pathways. Thanks for supporting Dega. Anyways, this next person, waqaf bulshadan aad muhiim u ah. Anigana adeerkaya. So I'm going to be very biased, you know. You know what's coming next. Very biased. This person has been working in this community for more than 20 years, right? That's a long time. And he does a really, really great job bringing the community together and standing up for the community. So this next person at a leadership award, right? A true leader doesn't need to be told what to do, or the right thing to do for his or her people. A true leader just does it, you know? They do what's right. Hassan Ali Umar. Hassan Dere. Oh, you're off. Okay, Hassan, waa ku haynaynaa aan qofka ku xigayaan u yeeri doonaa hal mar baan wada siin doonaa iyo qofka noo siin doonaba marka I will ask Ifrah in qofka to ku xiga noogu yeerto qofka ku xigana is the first law enforcement officer or first Somali law enforcement officer in the state here, of Ohio. In the entire state of Ohio. So not only in Columbus, the city of Columbus, but in the entire state of Ohio. It goes back to being part of your community and being part of like every parcel of your community. And this person, his name is Maliki. Maliki, my brother, my friend, my sahib. Salute, please. Hello, Stago. Officer Maliki, so the world. And this next person, as a fellow educator, I personally requested that I could introduce this person because I have such a great admiration for him. He's a professor at OSU, a commissioner, just an all-around great guy who's very actively involved in the community. I'd like to welcome Jibril Muhammad. Professor Jibril Muhammad. Okay, saddexdan qof oo arkaysan runtii bulshada. Thank you, thank you, thank you. Saab arbaan idin weydiistay laakiin way u horumariseen. Saddexdan qof runtii waxay mudan yihiin loo sacbiyo mujtamaca ree Ohio waxay ka dhex leeyihiin magac dheer. Waxaanu u garanay shahaadooyinkaas inaanu guddoonsiino abaalmarinta ah oo aan dhahna waa mahadsan tihiin. Waxaanu ku sharfaynaa inuu guddoonsiiyo Cabdi Aadan Geesey. Sanaa dadkan muddo dheer aan wada naqaanay saaxiibaday ah
aan wax badan wada shaqaynay qaar ka mid a ilaa soomaaliya aan ka wada shaqaynay da-da lama sheegaya laakiin xaqiiqdu waxa weeye ma dhowata soomaaliya aan ka wada shaqaynay marka aad baan ugu faraxsanahay inaan shahaadooyinkan guddoonsiiyo runtiina way u qalmaan haddii ayna anagu isdhiiro gelin oo qofkeenna wanaagsan garab istaaginna kulligeen waxaan noqonaynaa dad isdhexdaadsan aan meella ka muuqan marka sharaf bay noo tahay dadka soo abaabulay xafladan waxaan ayagana kula dardaarmaa inay joogto ka dhigaan si aan u dhiirogelinno dadkeenna oo aan ognahay horumarka ay sameeyaan iyo dadaalka ayagana aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya waxaan leeyahay ilaahay ina barakeeyo waana ina garab taagana mar walbo aad qabanaysaan barnaamij noocaan oo kale insha allah The Leadership Award present to Hassan Umar. Hassan Umar. Hassan Umar, waad ku mahadsan tahay shaqada aad bulshada u haysay. Aad baad ugu mahadsan tahay. And the first police officer. Officer Malik, shaqada aad noo qabatay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Officer Maliki runtii wuxuu noo furay albaab naga xirnaa hadda officeriska aan ku haysano State of Ohio way badan yihiin albaabkaas aad noo furtay oo ku maasanta An appreciation award waa Professor Jibriil Professor Jibriil oo aan muddo dheer isnaqaanay oo wiil yar aad iyo aad baa ugu maasantaa shaqada u haysa communityga waana u qalantaan runtii in layna guddoonsiiyo shahaadooyinku waa lamida hal mar baa sacb idinka codsanaya u sacbisaan qaybtii hore oo maamuuska ama abaalmarinta waan bixinay qaybtii labaad ayaanu gelaynaa shahaadooyinka waxaa noo dhimanaan doona oo noogu xigi doona 7 abaalmarinood laakiin 17 qof ayaanu gudageli doonaa balse intaana bilaabin baan rabnaa inaan ugu yeerno stageka farxaan jeyte iyo maryan ducaale Asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh. Sayleyahay reer Columbus, I haven't seen you for a long time. I'm so proud of my colleagues. Our house is good to breathe in, mashallah. Can't wait to see those names. Waa tahay waanu bilaabanaynaa. And fadlan qofka magaciisa loo yeero. waxaanu ku codsanaynaa inuu soo istaago uu yimaado shahaado lagu siiyo aad fadhiga ku laabatid kabacdi qof kale saan ugu yarno maadaama meeshu ay nagu yar tahay oo isna wada qaadi karinin intaas ayaa idinku codsanayaa marka hore Somali American Awards presents a recognition award to Jahwareer team Jahwareer team Does anyone even need to come up? Yeah? Who's gonna hold it? Aniga ba already haysta. Jahwareer team runti waa team ka dhisan. Aya habeeb team aanu deynaya. Hawa tusmo. Maxamed Safiya tusmo qadar saddex le deeqo waxa weeye waa soo baxaysan oo imaanaysan. DJ Shuaib Ahmed Rasta waa ku jirtaa soo gudso kulligiin soo istaaga hay hay aniga ayaga bixinayaa sheekada kuwan baa ii bixinaysa soo wala istaambaas ku bixin Okay, Jahwareer team waa team ka dhisan magaalada Columbus, Ohio. Waxay madadaaliyaan, wacyigeliyaan xaaladaha waaqiciga saxda ah ee ka jira wadanka iyo qurbaha ay la socodsiiyaan bulshada. Riwaayadaha ka sameeyaan, heesaha ka sameeyaan waa runtii mar badan guriyihiin oo ugu taadeen baa u maleeyaa islaanta telefoonka haysato. Jahwareer daawanaysa. Waa ku ahna teamkaas waa mahadsantihiin. And Somali American Award presents Jaafar Matan the recognition award. Jaafar Matan. Okay, Jaafar Matan ma joogo waxaan rabaa inaan ugu yeero Cabdi Aden Geesey oo u gudoomo uu qaado.
جعفر متان وحكم ميديا هاي هجامي ياشا كولومبوس اوهايو خاصة ويستيغا رنتي نوح بدن نقبتي وي عاونا لما تشوغو لكن وما العلينا ونوغنا يا هوشو هاي وما تنيا ان شاء الله شهادة وعن قدون سيني نو قدوني جعفر متان او كون ليدرز كان هل كان ان هذا هو ناكسنا دادكو اي وضا يقانا شغوينك وقبتو نحبي ما نكون هنا شهادة مدانو كراس ان هذا ما نكون فرح سنة Thank you, Heather. Thank you. And Somali American presents Dunio Yusuf Award Recognition. Dunio Yusuf, to be honest with you, it's unbelievable. For one, we had the island take a good tank, FGM. She also had a recruitment against Al Shabaab youth back when she traveled back home. She also built schools, medical facilities. So if my sister would join me to the stage, Ms. Dunio Yusuf. MashaAllah, congratulations. Okay, thank you, MashaAllah. Somali American Award presents Horsed Nuh. The recognition award. Horsed. Sheikh Horsed Nuh. Sheikh Horsed Nuh wa agaasimaha masajidka Abu Bakar Sadiq oo ah masajidka ugu weyn waqooyiga America. Sheikh Horsed Nuh sidoo kale wuxuu ka mid yahay 20ka culimo ee ugu saameynta badan waddanka Mareykanka ee loo aqoonsaday 40ka ayraahdo wuxuuna ka mid noqday oo marti qaaday madaxweynaha waddanka Turkiga ee Erdogan oo la kulmeen madaxda ugu sareysa waddankaasi waana dhalinyarada wax badan u qabtay waan ogsoonahay hawshu hayo waana kaga mahadcelineyna Somali American Awards presents recognition award for Mustaf Bulhan. MashaAllah, Sheikh Mustaf Abdullahi Bulhan. Machogo. Okay, Imam Mughlo. Sheikh Mustafa Abdullah Bulhan wa Imam ka masajidka in Ar-Rahma ee ku yaala xaafada Capital. Sheikh Mustafa wuxuu hayaa arda ama dhalinyaro ka badan 300 oo diinta baraa. Qaarkood markii hore waxay ka leexdeen wadadii saxda ahayd waana ka soo leexiyay xabsiga ka soo saaray wax far badan ayuu u qabtay. Hawshiisana waa uga mahadcelinayna waana uga abaalhayna waxaan ugu dhiibeynaa ugu gudoomaya Professor Jibril Muhammad. Somali American Awards presents Sheikh Ahmed Hassan. Recognition award. Sheikh Ahmed Hassan, who are one of the Qaban Qaabiyash as a Masajid Khan, Kuyala Westiga, or at the Horsed Kuya director, who Utara Vilgare, Ustra Kafakir, Wakti Badan Bukali, you know, Aruri fundraising. Wakti and Nasib Wanak, Ahmed is not with us tonight, but his daughter is here to accept that award. Somali American Award presents Hadiyo Gureyo. MashaAllah, the Hadiyo Gureyo Recognition Award. MashaAllah. Where's my head? Is Hadiyo here? Hadiyo Gureyo, ma joogto. Hadiyo Gureyo, qof kasto yaqaanay.
كليجيت كليجيت يا أوران دبلن بالشقي لكن ده قف كوه حي أحد مطار كلوس عن يبي أحد أي واحد استي عيربور العالمي أوه بعد استي ما تشوكتو لكن وين أجا مكان تهاي وحن ربع إني قدونتو أو أي سيسو فهمو عبي غوري from Toronto Canada أيضا كحر مين الناس يقدون سيسو سيسو okay وكحوم هاي ما تشوكتو أيضا وأو هاي نانا كاسين نورك Somali American Awards presents recognition award for Ismail Muhammad. Ismail, Ismail, we were this close to have a representative in the state of Ohio, unfortunately. But inshallah, next round, we will have that seat. اسماعيل وقرنكي وجود هذا يرى صوماليا واستير اوف اوهايو صومرا وقرن وحنو وردي اساقا ايو اوي داهر على الدوح وحي وردين لبضو با ان استير ربرسان دي في وردين وكو مهد سيين الباب كاي نوفرين او رنتي حدا او نغتشو مشرح كافي مركو يكو مهد سيين Somali American Award presents Focus Academy, the recognition award. And Focus Academy was first Somali charter school or laga furo Columbus, Ohio. Waxaa la sheegay in ay joogaan dad badan oo baro dhaqtigi ah. Congratulations, welcome. Ali Chama ayaa ugu doomayo oo kamid ah madaxda iyo maamulka ee iskuulka Focus Academy runtii arday badan ayaa dhigata shaqada aad u haysan Soomaalidana aad baa ugu mahadsantiin Somali American Awards presents recognition award to Somali traditional culture group. I think they might be outside. Dante group. Where are y'all at? Hey, don't make me bust my Dante out here. Oh, come on now. Dante group inta badan ayagu ma istaagaan ba shaqay ku jira markasto banaanka ay ku dhaanteenayaan Dante group abaal marintan waxaan u garanay Dante group runtii waa dhalinyaro in muddo dheer sin 2014 laga soo bilaabay ilaa haddartan markasta ba u taagan inay soo xishaan dhaqankii waa gabdho iyo wiilal yaryar ku labisa dhaqankii Soomaaliyeed waa idin kaga mahadcelinaynaa inaad ku labisateen dhaqankiina aad soo xiliseen halkaasna ka wada aad baa mahadsantihiin insha Allah wallaah ban kartaan oh mashallah yaa way markii gudaha And Somali American Award presents Bashir Gele the Recognition Award. Bashir, waxa wax yar ka oranaya walaalkeen Jayte. Bashir Gele. Thank you. I've been known Bashir Gele for close to 20 years since he was a middle school kid. And he started amazing project to soccer tournament on April every single for the last 19 years and it's been extremely consistent and mashallah unfortunately couldn't join us tonight well I would like Gududo to come here to accept this award on behalf of Bashir mm-hmm.
Thank you, brother. Thank you. You guys are next. And Somali Award, Somali American Award presents Hodan Muhammad Recognition Award. Hodan Muhammad waxa weeyaan hooyo Soomaaliyeed oo reer Columbus ah oo bulshada ka dhex muuqata oo olaysa oo cultural award event qabatay marka aad ugu mahadcelinayna soo dhawow. Is Hodan here? Hodan Muhammad, our helper is. Okay, Hodan ima muuqato. I would like to call Ismail. Then uqaado and shahaadadan aan ugu garanay sida lin sheegayba Hodan mujtamaa meel fiican ay u jirtaa reer Columbus wax fiicanna way u qabataa ayadana waan mahadcelinaynaa. Somali American presents recognition award to pioneer company in the logistic industry, XL Trucking. XL Trucking waxay leeyahay over 100. Come on, Sharmaki. MashaAllah, brother Sharmaki, he's one of those individuals that always look out for talented Somali individuals, male or female. He's been, for one, as a person, I can testify that he has been looking for and marketing for specific individuals who are extremely talented in the logistic industry, and he's been always look out for hiring. And at the same time, internship will see you. Runtii Excel waxay ka mid tahay marka laga hadlayo ganacsiga Soomaalida ee lagu leeyahay magaalada Columbus, Ohio. Ganacsiga ugu sarreeya loo oran karaa. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin xilligii la bilaabay iyo xilliga maanta meesha ay marayaan iyo shaqaalahooda iyo dhaqaale ahaanba intay marayaan meel sahlan maaha. Marka Sharmaake iyo dhammaan tiimkiisaba Excel waa u mahadcelinaynaa. Somali American Awards presents recognition award for Ohio youth soccer. Ohio youth soccer waxa weeye saddex nin aan waan aqaano Afgooye, Maxamed Faarax, Gaduudo waxay training baran dhalinyaro yaryar oo middle school ilaa elementary school oo over 400 kids ku dhow. Qaar koodna aanu inaad ogtiin, but one of their kids has been drafted recently, MLS draft kooda. Marka that's a fruitful product. MashaAllah, congratulations. Gaduudo, Afgooye. Afgooye. Please. Maxamed Faarax. Qofkii raba inuu ogaado dhalinyaradani waxay ahaayeen fadlan waxaan ka baryaa meelaha banooniga lagu ciyaaro arbacada iyo talaadada iyo taga ciyaal yaryar oo laga soo bilaabo 4 sano ilaa iyo 17-18 laga gaaro nimanka soo saara ama aad aragtaan oo banooniyaasha ciyaaro meelaha fiican gaaraya ragga soo saara waa kuwan ayagana waa uga mahadcelinaynaa. Cunugaaga hadduu 4 sano jiro banooni wuu ciyaari karaa oo keen ayagaa baraya. Aad iyo aad u mahadsantiin. Last but not least, last but not least, Somali American presents recognition award to my brother Abdulqadir Mursal. Abdulqadir is someone that I work for quite some time, and as a professional, I can personally say that he's one of the toughest journalists to work with. When it comes to source, he's old school. He prefers at least 4 to 5 different sources, and he's extremely professional. He's not a fan of clickbaits. Clickbaits, those who are in journalists will know what that means. And at the same time, marka noqoto Soomaalida dhexdeeda, he always isku dayo inuu iska ilaaliyo
dadka yulijeedoonka qaar kaalay very professional high character with truly do apologies is a loss on us VOA waxa recently hired kareysay Washington DC laakiin I want to inform VOA, inshallah, his interpreter at the Shmurl was okay, absolutely. Thank you. Inshallah. Congratulations. Thank you. VOA, I'm going to say that I'm going to say that I'm going to say that Congratulations. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bulshadeeda Soomaaliyeed ee reer Ohio oo aan aad u jecelahay waqtiyo wanaagsan aan soo wada qaadanay wali waxaan ahay reer Ohio ID-gaygu ma bedelin marka farxaan iyo dhalinyarada soo abaabushay waa u mahadcelinaya sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada hadii ay noqon lahayd dhalinyaradii aan la shaqeeyay ee gurmadka abaaraha kuwa iskuulada ka dhisa marka ay fatahadaha dhacaan sidoo kale dadka u gurmada macallimiinta imaamiyada masaajidada dadka hoggaamiya community-ga gabdhaha aqoonyahanada ah oo iyagu isku dayaya inay bulshada wax la qabtaan intaas baa u mahadcelinayaa marka la waadin salaamayaa reer Ohio wali ahay farxadda caawa aan dareemayo lama soo koobi karo waxaa sidoo kale ila soo safray madaxa laanta afka Soomaaliga ee VOA Cabdiraxmaan Yabrow ayaa ila jooga oo arintan darteed ii soo raacay sidoo kale waa uga mahadcelinayaa Bashiir Abiikar Cabdullaahi ayaa jooga oo isna isku dubaridaha VOA ah oo halkan fadhiya fadlan hadii aad istaagto Bashiir waxaan ka codsanaa dadka ninkaas dhamaantii waa idin mahadcelinayaa mar kale waana mahadsan tihiin waana wada shaqeyn doonaa kaafina aad ayuu mahadsan yahay wuxuu ka mid yahay asxaabta aan wada shaqeyno insha Allah asalaamu calaykum mar kale Cabdi Qadir aad iyo aad baad u mahadsan tahay insha Allah noo soo noqon waa ku faraxsanahay inaad ID-ga wali bedelin waa tahay saa idin sheegnayba gruubka dhaantada ayaana sugaya balse Ifrax dhaanta u dhaartay taan gartay dhaanta aad ugu dhaarsanahay ina qof kale u yeeraa rabaa laakiin Ifrax waa dhaantada u dhaarsan waxaan u yeereynaa gruubkii dhaantada ka bacdina sheekadii iyo taariikhdiisii waa runtii aad u muhiimsan speakerka noogu muhiimsan sodan jir professional doctor is a family doctor Dr. Cabdi Fitaax ayaa noogu xigi doona oo taariikhdiisii iyo sheekadiisii aad iyo aad u xiisay doontaan Yeah.
Person has a list of accomplishments, long list of accomplishments. Huka Kalanchibie, Ohio State University, College of Arts and Sciences, Huna Diarie, a degree in microbiology. I remember when I took microbiology. That stuff is so hard, you guys, and I'm teaching like biology right now. Microbiology. They then went to medical school, also at the Ohio State of University, College of Medicine. Residence na wuxuu ku dhameeyay internal medicine at Wright State University, Boonshoft School of Medicine, so Wright State in Dayton. They have been involved in clinical research at Wright State and the Ohio State University with several publications and presentations at national conferences. Let me tell you, academic writing is so hard. So several publications is a huge achievement. I will soon be, or this person will be soon matriculating gastroenterology fellowship at Case Western Metro Hospital in Cleveland, Ohio. And Case Western is one of the best medical schools in the United States. One of the best, Case Western, for you future medical students. This person also volunteers in the community, gives their time, and also several free clinics in Columbus. So they volunteer their time, and they serve and continue to serve as a mentor to many students over the years. That's a really, really high list of achievements. I'd really like to welcome Sodwenaya, Dr. Abdelfatah Abdul. Please come up. Sodo, Dr. Abdelfatah Abdul. I feel like I should get his autograph. Assalamu alaikum wa rahmatullah. That's not loud enough. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum wa salam. There you go, much better. I am very excited to be here tonight, quite honestly, and you know, to be part of the celebration and the recognition of all the achievements of the Somali community in Columbus, Ohio. I also want to thank the brothers and sisters who actually organized this event, who also had the fortitude to recognize the need for us to celebrate our achievements and come together as a community. So let's give them a round of applause, please. I remember some years ago when we came to Columbus as a community, I should say many, many years ago actually,
Like Farhan was saying at the beginning of the event tonight, that all we knew was African Paradise and the grocery store right next door to African Paradise. And as everyone here tonight can tell, we've come a long way, and that's to you know, the activity of our community. And you know, that says a lot about the Somali people as a people. So we must all be proud of that, and I'm very, very proud of that as well. In a similar way, I think we've also made a progress in many different parts. I remember when we first matriculated Ohio State as undergraduate students, you know, my Abdi, who's not here tonight, and I came out of high school right around the same time, you know, enrolled Ohio State right around the same time, went to orientation together, pretty much did everything for the most part together. And on those first days, you know, everybody used to ask, oh, so you guys from Columbus State? And at that time, there were like not more than, you know, 4 Somali students at Ohio State at the time. And some of them were in graduate school. They've done the first part of their education overseas somewhere else, and they were trying to get or finish their degrees here in Columbus. When we try to get information on, you know, how do you register for a class? Where do you go for your orientation? You know, where do you catch your next bus? You know, we had nobody to ask. So, and from that point on, and we got involved with the Somali Student Association. In about a year, I was actually the president of the Somali Student Association. And I made my priority to make sure that I connect and network with every Somali student at Ohio State. You know, I started a drive where, you know, we were sharing books with one another, and when somebody graduates from a course, we made sure that they passed their books to the next person that was coming online. We had orientations where we, you know, used to show everybody where their classes are on the first day of school. We also used to visit high schools and try to mentor other Somali students who were still in high schools who wanted to go to Ohio State. So, and now Professor Jabril has graduations once a year, but we started at Ohio State. We brought every Somali student who was graduating from high school, held a ceremony at Ohio State, and awarded all of them. We also had a workshop called the Senior Day for Somali Student Association. We collected all the Somali students at different schools in Columbus, took them to Ohio State, fill out the applications, and put together a path for them to go to college, whether it be Ohio State, Columbus State, or anywhere they wanted. And also along the same lines, it was a group of us that wanted to go to medical school at the time. And we, you know, didn't know who to use as a mentor, who should we ask questions. So we found out everything by default. You know, at the time, sometimes you might find out things when the deadline has already passed. When will you take the exam? In any rate, I remember I had, you know, 4 roommates in college, and of those 4 roommates, 3 of them are doctors today. So what that tells you is that if you have the will and the commitment to get to somewhere, it's guaranteed that you will get there if you work hard enough. So I guess I was asked to talk about where are we today. So I can tell you that today, the Somali community in Columbus has many doctors. You know, Dr. Hashi was here with us. Owns a clinic in Columbus. There were no Somali doctors a few years back or whenever we came here. We have students that are in medical school now in the state of Ohio, at Ohio State, and different hospitals. I've met and worked with so many Somali healthcare professionals, nursing, respiratory therapy, laboratory, and you know, all the different aspects of the healthcare. That tells you how far our community has came. I, you know, don't want to say much of
how I got here, mainly because, you know, it's a lot of struggle to get to wherever you're going. But if you see someone of your kind who already made it, that's also a sign that anyone can also make it. You only have to seek the information that you need. The good thing about our community today is you can find information in any aspect. If you want to be, you know, the next pilot, I'm sure there's someone who can offer you that information. I also want to mention that I'm also not the only person, Somali from Columbus, who is doing either fellowships or has gotten to the point where I've gotten to. We have other people who also are well accomplished. I'm just, you know, a representative of everybody else who's not here tonight. And in a sense, what that tells us is we are in a position where our communities are better off from where we started. This is a position and a state to be proud of. And, you know, I want to give a round of applause for all of us who have came and achieved that today, okay? So while we celebrate, I also want to mention that there's more work to do for all of us. I know Professor Jibril is still at Ohio State. He continues to be involved in education, but every one of us, regardless of what profession that you do, is also a an extension of our community. You represent our community, whether you're in the business field, medical field, or any other field, you know. And if you carry yourself well and, you know, you speak, that would speak well on behalf of our communities. When I'm at the hospital, people ask me, oh, so where are you from? And, you know, I tell them, oh, I'm from Somalia. You know, there's a large community in Columbus, Ohio. You know, we did this. And sometimes I tell them that I will also send to a primary care physician who's also a Somali. You know, that's for me to highlight and teach the other communities of, you know, who we are, you know, that we're professionals. A lot of them might not have a good impression of us, but, you know, it's up to us to prove them otherwise. So I think as far as, you know, what can we do for our youth, I would encourage, quite honestly, that today we have people that we can reach out to, whether it be, you know, healthcare professionals, business-minded people, other professionals. We as a community need to continue to guide our community, our youth especially. A lot of them are coming through high schools and colleges and want to get to the next level. I, you know, attended, actually, every now and then I go to different conferences, and I look through all the names of the presenters, and when I see a Somali name on that person, I make sure I search that person, and we, you know, we talk, we catch up. So not long ago, I was in D.C. actually presenting, and one of the people who were also presenting that day had a Somali name, so I looked for that person, and it was a brother from St. Louis. I did not know that, you know, you would have, we had a lot of community in St. Louis, so I was very impressed. I got, you know, to catch up with him, and we talked, and we still communicate. So in a sense, we're achieving. We're getting there. It's up to us to celebrate each other and recognize each other and encourage each other and uplift one another everywhere we see each other. Okay? I really don't have a lot to say otherwise. I'm so happy to be here tonight. One thing I wanted to add is it's actually very fitting that we held this award during the month of February. And as you all know, February is the Black History Month in America, okay? I want to make sure that a lot of us would not be celebrating tonight had it not been for the people before us. So we cannot not know that and not be aware of that. Okay? And it's specifically very important if you're in the professional world. I would not have been here had it not been for other black professionals who helped me out along the way. So we can never underestimate that, regardless of what their achievements are or where they are in the community. And I, you know, appreciate that, and thank you all. Thank goodness he saved me. Here's you. No, no, it's not that said. Assalamu alaikum. Magi Allah and Omar Hashim Mohammed. Awdar, kala soka. Yes,
Okay, thank you guys for hosting this event, and thank you guys for and inviting us. Hi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. And I am going to talk about the program. I am going to talk about Access Technology Solution. I am going to talk about IT company. Also, I am going to talk about the program. maanta maadaama u dabaaldegayna ma taqaana dadkii Soomaalida ee wax qabtay ee magaalada anaga waxaan nahay dad kamida waxaana Soomaalida ka caawinaa dhanka IT ga dhan walba ma Soomaali ah ama dad badan oo 4 year oo ma taqaana oo wadanka u dhashay waxaan kala sameynaa ma taqaana applications servers waxaan leenahay telephone system waxaan maleen dad badan oo hadda company badan oo halkan fadhiyo waxay isticmaalaan telefoonadeen waxaan aad ugu faraxsanahay inaan wajiyo badan oo ma taqaana aan halkan ka arkayo oo ma taqaana system kan isticmaalo and waxaan kala ma taqaanaa aad ugu mahadcelinayaa maadaama aan nagu sharaftay inaan ka soo qayb galo waxaan kala noo hadli doono Hassan insha Allah Hassan and aad iyo aad ma santeen runtii misdeen Minneapolis aan kasoo guuraniga isma dhahayn in Somali Award lagu qabanayo Columbus Ohio marka aad iyo aad aan u faraxsanahay event intaan lagana tagu hawtaan wuli markin ayda Minneapolis lagu qabanayo hata eventigaas marka Columbus runtii hormar wanaagsan ka jiro aad iyo aad lagu deyn karo aan markan ka hadalno access and shaqooyinka ay qabato kule inta u badan dacara ka hadlay waxayba ugu muhiimsan aan qabano waxa waaye in aan service u sameeyno kampaniyada yaryar small medium companies ka inaan u sameeyno any technology services ay u baahan yihiin inaan ka caawino matqana xagga information security-ga maadaama technology-ga maanta wax kasta oo server ka saa gashatid uu khatar ugu jiro in la identity lagu sameeyo laga hado waxaan soo ku soo darnay service kanaga inaan ka caawino kampaniyada small medium-ka inaan ilaalino security-gooda ilaalino matqana in privacy-gooda wax walba u baahan yihiin inaan ka caawino no website hadii u baahan yihiin inaan ka caawino hadii u baahan yihiin services kasto ay u baahan yihiin oo technology la xiriiro waan ku faraxsanahay maanta event intan laginaan halkaan imaano aad iyo aad aan idin salaamayna good safer So we're going to start the second part of the evening, the Achievement Awards. So we've got 7 categories, Woman of the Year, Entrepreneur of the Year, Person of the Year, or actually, Person of the Year is actually Youth Activist Person of the Year, Business of the Year, Entertainer of the Year, Medical Facility of the Year, and Company of the Year. And you know, ladies first, okay? We're gonna start with Women of the Year. So we've had several nominations for Women of the Year. There are four nominations. Five total nominations, but one winner. Although they are all winners in their own right, right? Because otherwise they would not have been nominated if they weren't doing amazing things in the community. Good deal? So we'd like to call to the stage Farhan. And he's going to read out the nominees for us and the person who wins Women of the Year. Thank you, my sister. First, I would really want to thank these two young individuals and also Ubah and Deqasona for their effort. And also, I want to recognize and thanks to our committee selection. Those who are independent selection, they have their own criteria. We provide the resumes of each individual, and they're who handpicked the individual. So,
Without further ado, the Women of the Year nominees are Ruqiyya Kuso, Mahabriyar, Mai Habriyar Sarah Brampte, Sarah Mire, Mai Edo Asili Omar, and the winner is Kinsey Muhammad. If I hogaayir in cash, Kinsey profile ka Ms. Kinsey, if you know him, kartado rale wahyar. And Kinsey wa shakhsiyad is xilqaamay oo markasta taagan Franklin County Jail oo arfeed kareysa dhalinyarada and hata ku baraarugsanayn public defender ayada lacagta ka camerasi ugu shubta ayada xabsiga volunteer loo tagta Kinsey Sauche Damba of Hanadi Shagai, Wahai Tahai, Hoyo, Wahakurita, and perhaps Kutala Magala Columbus, Ohio. Wahai Laha Shada Lirada, Garcoat, Sidi Lashagai, Mayakanan, and a Ubahain, and my Hapulihin, public defender, I'm a lawyer, Radani, Dulede, and I'm a lawyer, Kalakiri, and Waskiri. Garcoat, Mava Haistam, but I go and where it didn't to the Makahapsi Galan. Ayada tagta ugu shubta qaar kood magacyada soo qaada public defender oo tagta dhahdo qofkan caawiya xaq buu leeyahay waa in la caawiyo mudan yahay hal caawiyo qaar koodna dambiyada lagu haysto waxa laga yaabaa inaysan xabsi ku galaan aysan xaq u lahayn laakiin ay galeen ba marka waan uga mahadcelinaynaa Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kulligaa wada salaam yaa horta msoor waxaan ka xumaan ma hadla aqaan fulahiba inay dadka fartiisa kama hadla aqaan een anigu horta waxaas ICCN iyo giftiga ICCN iyo horumarinta ICCN intaas oo dhan ma qaban laakiin waxaan ahay hooyo aanay u kala soconayn inankeeda iyo inanka kale Soomaaliga soo joojiyay ay ugu yeedheen horta waa ku mahadsantiin community-ga Soomaalida een Xasan aad buu mahadsan yahay madaxda community-ga Soomaalida hadii la aanti Xasan aanu joogin Umar anigu waxba ma qabteen waxa laakiin waxan Xasan kaga horeeyay maadaaba aan hooyo Soomaaliyeed ahay Xasan wixii aanu soo sheegay buu ila qabtay ana kaga horeeyay ee waxa igu kaliifay waxa weeyaan arurta halka fadhidan dhalay Mustafa Khalid Fadumo la inno waxan qiyaasay meesha inankaas taagnaa hadii inanka igu taagnaan laha wixii dhici lahaa ama aan fiil gareyn lahaa waxan tagay maxkamadda ku taala ee downtown ka dad family aan raacay laba inan baa ka xidnaa ee labada inan lacagti waa laga dhigay bonuska wax la caawa laydin siidaynaa ee raaliga had hadalkaygu leeg marka wiilyar baa la soo taagay Soomaaliya aad u qurux badan teenager wax lay wiilkan yar wixii lawyerkiisi family ma haysto waa hay school last sanadkii ugu dambeeyay buu ku jiraa waxa lagu soo qabtay wixii wax weyn maaha een ma yaqaano magaalada cid kama yaqaano kiiskiisuna ma weyno anigu anoo halkii joogan ooyay as hooyo ahaan baan ooyay
dadkii ila socday waan la hadlay markaanu baxnay maxamed maxaynu u qaban karaa baan ku rag iyo dumarba way ahaayeen walaalay qofkan ka fiil baa looga baahanyahay waxana loo baahanyahay waxa loo baahanyahay lacag adigu hadal yacni macquula bay yidhaahdeen laakiin hadal kale oo culus uu ka sukay hadalka macquulka ay yidhaahdeen waxa laga yaabaa in la yidhaaho maxaa kaa galay oo xitaa dawladdu ay tiraahdo maxaad u tahay oo ku soo geliyay meesha laakiin anigu taa kuma joogsan inamadi waa la soo daayay hadalka ma sii wadi karaa mise waan joojiyaa inamadi waa la soo daayay anigu subaxii baan tagay galabta saaka markaan soo arkay inamadi subaxii baan u tagay waxaan idhi ninka last name-kiisa isiiya kiiska uu ku xidhan yahay iyo jeelka uu ku xidhan yahay way isiiyeen cid umaan sheegin caruurtayda umaan sheegin waan baxay jeelkii baan tagay last name-kii baan dhiibay waan soo arkay inankii waan ka xumaa inaan anoo keligaya oo aan xitaa ingiliish aqoon aan jeel aado laakiin waxaan isidhi horta waxaad hubtid waa inaad dadka ula noqotaa waan u tagay waxaan maxaa lagugu soo xidhay wuu ii sheegay looyar ma ku yimihaa buu yidhi gabadh magaceed buu isiiyey waan iskaga tegay lacag yar baan ugu shubay meeshii waxaan lacagtaa ha siisto wixii daruuriyaha uu u baahan yahay waxaan tegay saraaxatan markaan hadalkaa xusuusto waxaan xusuusanayaa in soomaalidu ay si xun qaybsan tahay ay soomaalida raxmadii ka guurtay ay hooyo kastaaba intay nabad qabto moodayso inay iyadu nabadda iska leedahay xaafadaan tegay waan u sheegay inanku waa ayo ima qabato masjidkeennaan tegay abubakar baan tegay waxaan si culimmada la kaasho markhaatiya waan haystaa ilaahayna markhaati buu ahaa sheekh baa wuxuu igu yidhi inanku waa ayo faamiligiisime maadaama sheekhi imaamkii masjidku yidhi waa ayo iyo faamiligiisime meel aan ka hadlo maan joogin waan ka baxay anoo ooyaya oo hoosna u ooyay sarena u ooyay baan ka baxay bikoos hooyana waan ka tegay hadalka waan idiin soo koobayaa gabadh habaryartay aan u tegay caawa halkan aan joogino meel ku maqan laakiin la yidhi u yaadh oo la yidhaaho kaltuun maxamed yacni waanan hadla aqoon daaswey baan hadalka u qaqabanaya raalli halayga ahaado boqolkiiba boqol gabadhii waxaan ku dhi waxaasaa dhacay habareerey maxaa jira saacaday ooyaysay waanu israacnay dadka adigu wixii faamli adigu waxaanu samaynaba xasan baanu tegay lainoo albaab kale ii furan ma jiro masjidkii baa la yidhi inanku waa ayo waa ayona waxa weeyaan waxa caruurteenna maalin walba shan loo dilayo ee aan loo raad raacayn ilaahay ha ka abaalmariyo aakhirii adduunkaba weliga ilaawi maayo xasan ana ooyayaanu tago ilma hadda iga daadanayso xasan sidii inan yar oo hooyadeed xasan oo intii ka dhacday aniga igamay dhicin labadayadiiba waxaanu ilownay oo kantaroolka iyagii wuu tegay inaynu maanta ahayn maalin la fisadgarayn karo inanka wuxuu yidhina dhaqaaji furuhii buu soo qaatay gaadhiga hadda markaanu albaabka ka baxnaanu ogaanay aanu xasanow maanta ma jirto fisid inaynu inankaa yarutago ilaahay amarkiisa alxamdulilaah xasan aniga oo soo arkay dartood baanu maxamed jeelkii kaga soo daynay markaa maxaa laygu yidhi boonka laga dhigayo waa shan iyo sagaashan kun oo dollar without nothingna habeenka wuu noogu soo baxay habeenkuu soo baxay xasan wuxuu yidhi la soo hadal walaale saddexdii habeennimo i soo wax habar yar dabadaa lay soo saar inan aan dhalaan u dira xaafad baan geeyey alxamdulilaah kuma faanaayo weligayna qof uma sheegin laakiin waxaan idiin sheegayaa hadday hooyo waluba ilmaha ay dhashay ka naxayso ka aanay dhalinna ka naxaynin soomaaliyu leebalkay joogta way ka hoos maraysaa waa mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu It's very, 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 very emotional. And
waxay la tahay macnaha aan caawa awoorka u bixinayno. Okay, aanu ismaqalna wax yar. Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay hooyo Kinsey. Caawa macnaha aan awoorka u bixinayno ama maalmarinta u bixinayno waxay la tahay waydiin cadaad. Waxaa jira shakhsiyaad noocaas oo kale ah, hooyooyin ah, aabbayaal ah, dhaqaatiir ah, police officers ah, oo bulshada wax weyn u qabtay, wax ka bedelay, oo haddii keliya u baahan waa mahadsan tahay waxaa qabatay, waa ku ogsoonahay, ilaahayna ha ka abaalmariyo, annakana waa kaaga abaalcelinaynaa. Waxaa la yidhi see tahay xanuunka ma qaado laakiinse qalbiga u roonta. Qofku maanta hadaa xanuunsan tahay see tahay hadduu ku dhaho dhawo kuma aha, laakiin qalbigaba u roon tahay. Marka hooyo Kinsey, mar labaad waxaan leeyahay way mahadsan tahay. The next one. So Entrepreneur of the Year. Again, Farhan is going to give us the nominations and the winner. Entrepreneur of the Year. There are so many young men and young men out there who are entrepreneurs for so many different fields, whether it be it's a logistic, whether it's a restaurant, whether it's a cafe, whether it's home health, whether it's a daycare. So tonight, our Entrepreneur of the Year nominees are Sahra Rashid, Ayan Ahmed, Abdel Nasser Tulan Chahal, and Nasra Ali Nasra Soma. And the winner is Nasra Ali Nasra Soma. Nasra Soma. Okay, Nasra Soma. Nasra Soma. Nasra Soom waa gabar sameysa alaabaha la isku qurxiyo, kareemada iyo make-up-yada dumarku ay isticmaalaan. Dukaan kasta oo Soomaali leedahay oo ku yaalla Mareykan ama DC ha ku yaallo ama Minneapolis ha ku yaallo ama Columbus ha ku yaallo, like any city oo dukaan Soomaalidu leedahay waxay gadaa waxuu dukaankaasi gadaa alaabta ay soo saarto Nasra Soom. Nasra Soom intaas keliya kuma ahan, waxay leedahay hay-ad tabarucaad ah oo magaceeda ah Nasra Soom ah, oo xeryaha qaxootiga ciyaal fara badan oo agooma ah ku haysa, waxbarashada ka bixisa, dharkay u gadaa, ciidahay ka bixisa, intaas ayadaana quudiso oo qadadoodii iyo quraacdoodii iyo cashadoodii iyo dharkoodii iskuulkoodii waxbarashadoo dhan baa kafaalo qaaday. Waana gabar da'yarood u jeedaan dee oo dhalinyaro ah. Marka Nasra Soom, waan kaaga mahadcelinaynaa horumarkaad gaartay, waana ku dabaaldegaynaa horumarkaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee halkan iskugu yimaadeen. Farxad weyn ayaan dareemayaa. Waxaan kale u mahadcelinayaa walaalaha ay siiyeen biladan. Wax aan sameeyo kuma keensan haddii bulshadeeda Soomaaliyeed ahaan lahayn, maanta qofka aan ahay wallaahi maan noqdeen. Wax kasta waxay ka bilowdaan qofka wax kasta wuxuu ku noqon karaa dadkiisa haddii markasta sabood gareeyaan. Marka farxaddeeda mid la soo koobi kara maahan, aad u faraxsanahay. Waana idin mahadcelinayaa, waana idin jeclaysa ii jeceshiin ayaa idin jeclahay. Waxaan kusoo gabagabeyn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waad mahadsan tahay Nasro, horumarkaaga u dabaaldegaynaa. Waan mid halkan u joogno, aad baan kugu faraxsanahay. The next award, the Achievement Award, is for Youth Activists of the Year. Berson. Okay, so rewind. The next Achievement Award is for Person of the Year. And again, we have Farhan giving us the list of nominees as well as the winner. The nominees of Person of the Year are Dunio Yusuf, Abdi Adan Gese, Abukar Bale,
Mrs. Deqo Muhammad Siad. Hassan Usman, Hassan Basto. And the winner is Hassan Basto. Hassan Basto. Okay, waa ka xunahay Hassan Basto lama joogo. Hadii wax yar Hassan Basto faala idan ka siiyo. Wuxuu kamid yahay ganacsatada reer Columbus Ohio. Muddo dheerna deganaa. Hassan Basto markay ugu yaraato bishii shan la toban kun oo dollar inta u dhaxaysa wuxuu ku bixiyaa tabarucaad hadday tahay masaajido hadday tahay community-ga waxyaalaha u baahan tahay hadday tahay waxyaabaha ay jaaliyadu ay ka qabato dibadda iskuulada jaamacadaha waxaas oo dhan ay tahay waxaa u qaadaysa waxaa u qaadahayaa iraahdee Xasan Cumar Xasan Dheere gudoomiyaha jaaliyada ayaa u qaadi doona oo aqbali doona hadii ilaahay idmo. Assalamu alaykum. Horta Hassan Basto waa inaga maqan yahay caawana inuu meeshan joogan jeclaan lahaa. Hassan Basto wuxuu ahaa 2000-kii baanu program waxaan ka helay dadka qaxooti ah oo magaalada jooga ESL iyo sida maxalliga shaqada dadka loo geeyo driving education after school program. Hassan Basto wuxuu ahaa ninkii instrumentiga noo ahaa oo baseka noo ahaa oo Somali community nagala shaqeynayay wuxuuna nala shaqeynayay 2000-kii ilaa iyo 2011-kii nala shaqeynahay. Hassan waa nin runtii dadka Soomaalida oo dhan ay wada yaqaanaan oo deeqsi ah oo dulqaad badan oo sharaf badan. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inay u garteen caawa Hassan Basto inuu noqdo the person of the year and he deserves more than this. Thank you Hassan Basto. Hassan Basto waxa weeyaan waa greatest person in Somali community runta markaan idin sheego. Gabadha hadda hadlaysay khayr Allah siiye markii kinsi markii aan u aruurinaynay wiilkaas aan kasoo saarinay 95,000 baan la yiri maxaa la yiraahdaa bank wiilka Hassan Basto wuxuu ahaa ninkii ugu lacagta ugu badnaydna siiyey buu ahaa aan bank ku bixinay markii khayr Allah siiye. Aad iyo aad baan mahadsantahay Ifrax. Go ahead. All right, so the next one is Youth Activists of the Year. And again, Farhan giving us the nominations and the winner. The nominees of Youth of the Year are Nafisa Chimale. Mrs. Amran Sheikh Ahmed. Amran in the house. Mrs. Amina Saeed. Mr. Muhammad Farah. And Mr. Muhammad Daq. And the winner is Muhammad Daq. Whoa, Muhammad Daq. If you guys don't mind group kinan wa soo raaci kartaan wa iman kartaan stage ka. Come on. I know Muhammad Deeq saaxiibkay waa xishood badan yahay. Muhammad Deeq hadaan wax yar idin ka siiyo waa ninkaas u jeedaan dhalinyarada ah laakiin haday noqoto abaaraha hadii ay noqoto lacag la aruurinayo iskuulada la dhisayo dhalinyarada halkaan la caawinayo walaal afur haday noqoto wax kasta oo ay Soomaali community-ga Columbus Ohio ama jaaliyada Columbus Ohio ay qabanayso Muhammad Deeq waxa oran kara 90% shaqadaas ay qabto 90% runtii garbihiisu waa dhalinyarada reer Columbus halkaa wada fadhiyaan waa mahadsan yahay maxaad qaadi aad baa mahadsantahay halkaan soo istaag waa mahadsantihiin runtii wixii hadal iyo waana waxa tiri hooyo ii sheeg hooyo kinsi soo hadal iyo uma baahnin ii sheeg
waxa la qabto award walba meeshaan laga bixinayo ama wax walba waxa horseed u imaamadaas hooyadana luqada qoon intee tagta xabsiyada misna carruurta Soomaali raadisay waxa u maleynaya dadkan kala qiyaali baan ahnay fadhigaha ka gacna insha Allah wa maasantiin. That's the guy I'm talking about. waxaan ma naqaban inta hooyakeensi ay xabsiga kaliye aadayso oo kala haysa subaxii anaguna aan leenahay yuu yahay absolutely maxamed deeq waa ku raacsanahay qiyaali baan ku noolnahay inta hooyakeensi aan leenahay yuu yahay yaan nagu xigaa ifrax waxaan ugu xigo company of the year and the nominees are thank you company of the year nominees are Juba Daycare Metro, go ahead, give it up for Juba Daycare. Metro Transportation, Excel Transportation or Logistics, and Access Technology Solution. And the winner is Access Technology Solution. And access ayaga markii hore iska hadlay ee runtii oo qaybta hadalkay ku jireen waa company Soomaaliyeed and waxay sameeyaan businessyada inta badan ku yaala magaalada Columbus Ohio ee Soomaalida iyo dadka Soomaalida ahaynba waxay u gashaan taleefano waxay u sameeyaan websiteyo waxay u sameeyaan security ee na camera koyinkaan ee wax duuba and albaabada security wax kasta oo de baahi oo loo qabo businessyadaasi ayay sameeyaan runtii horumar wanaagsan bay sameeyaan waa ku faraxayna waana ku faanayna Thanks. Had both my sentient in excess. Hormarkina wa kufarina wa nuda baldegina. Next, we have a medical facility of the year. Medical facility of the year. Nominees for medical facility of the year are Cleve Morse Family Dentist. Premier Medical Care, Hometown Urgent Care, Discovery Dental, and Urgent Care, United Urgent Care. And the winner is United Urgent Care, Dr. Hashi and Dr. Awale. Watahai United Urgent Care. waa qofkii yaqaan waxa la yaabaa inaan magaca la fiirinin laakiin waa urgent care ku yaala Morris Road by Global Mall Dr. Hashi iyo Dr. Awale ee ayaga ayaa ku guuleystay medical facility of the year waa dhaqaatiir Soomaaliyeed runtii ayagu waa urgent care laakiin 99% dadka xataa caadi ah waxay u aadayaan family doctor amal bay u aadaan hadana xarun cusub ayay fureen dhaqaatiir Soomaalida way badan yihiin aad iyo aad baan idin kaga mahadcelinaynaa bismillaahir rahmaanir rahiim runtii dhalinyarada soo qaban qaabisay aad bay ugu mahadsan yihiin award kan runtiina waxay qabteen shaqo loo baahnaa waxa sharaf ii ah inaan caawa gudoomo and award kan ay nasiyeen on behalf of United Urgent Care runti as a medical doctor dhaqtar markaad noqotid waxaad ku dhaartay in dadko dhan aad daweysid regardless of where they are who they are marka waxaan filaynaa ma aha in la siiyo anaga award sidaaba shaqadeenadi waa qabanaynaa runti waa mahadsan yihiin magaalada Columbus aanu 20 sano ka hor baan imid markii aan imid xubintii caafimaadka Cabdiftaax baa ka hadlay laakiin I had different experience halkan anigu wax kumaan baran luqadda ingiriiska waxay nagu ahayd maartay talyaanigaan ka nimid markii hore Soomaaliyan ku soo sameeynay dad naga horeeyay ma jirin oo sidoo kale Cabdiftaax gacanta naqabanahay oo oranahay waxaan la sameeyaa marka it was a different experience waynaad markaas maartay shaqaysaa waa inaad imtixaanadii diyaarisaa waa inaad la tartantaa ardada Mareykanka
oo luqadda ingiliiska wax ku baratay. It wasn't easy runtii, laakiin dad badan oo jaamacadaha Soomaaliya ka soo baxay ama Talyaaniga ka yimid waxay ku guuleysteen dadaal kadib inay systemkii galaan. Anigu markii ugu horreysay aan imid magaaladan, shaqadii ugu horreysay waxaan ka bilaabay Somali Community Association. Hassan Dheer ayaa madax ka ahaa. Hassan Allo Subay. Waxaa la ii diray Columbus Health Department-iga. Columbus Health Department-iga waxay leedahay qaybo kala duwan. Waxaa jirta qaybta immunization-ka, qaybta TB-ga, qaybta dental-ka. Dad badan oo Soomaaliya qaxooti oo markaas imaanayay yaa waxay u baahnaayeen all those services. Waxaa la baari jiray TB-da qofka markii shaqo loo diro, screening baa loo samayn jiray. Dadku luqadda ma yaqaano, marka waxaa loo baahday qof Soomaaliya oo hawshaas yaqaana. Markii ugu horreysay wasaaradda aan tagay, aan dhahay meesha la yiraahdo Health Department-iga, Cabdiqaadir Xuurka raggi aan ku arkay buu ka shaqaynayay environmental. Cabdiqaadir Ismaan aan aqoonin. Maalinkii koowaad, maalinkii xigtay, markaan isu aqoonsanay inaan Soomaalid nahay, Cabdiqaadir waa isoo kaxeeyey. I remember Cabdiqaadir. Marka bistro, you remember? Halkaas ugu invite gareeyay. Marka Soomaalinimadu aad bay qaali u tahay. Anagoon is aqoonin markuu arkay meeshaan inaan nin cusub ku soo biiray aan ahay, halkaas uu geeyey, ku sheekaysanay. Cabaar baan ka shaqaynahay meeshaas. Anoo ka shaqeeyay ayaan haddana waxaan diyaarinahayay imtixaanadii medical license examination-kii. Finally, imtixaanadii markii aan ku guuleystay Cleveland baan aaday. Residency ku soo sameeyay Cleveland Clinic. Kabacdina waxaan u soo noqday to serve the community in Columbus. Gurigii baan ku soo noqday. Marka United Orange Care runtii wax weyn bay sida hadda nimankan ay sheegeen Soomaalida u qabataa. It's not only urgent care. We do comprehensive care. We do blood work, we do transportation like DOT physical. We do a lot of things. And it was established, waxaan aasaasnay aniga Dr. Awale 2008-kii. Saad ogtihiin Dr. Awale wuxuu ahaa one of the Somali doctors halkan ka shaqaynayay walahaa family practice. Haddana waxaan sida Cabdiudin sheegay ninkii lahaa Kaafi, xarun cusub ayaan furay oo la yiraahdo Midland Medical Group oo West Side-ka. Xaruntaas waxaa nagala tirsan dadkii waqtiga aan sheegahay yimid medical school ka baxay, haddana practice, yeah, medical practice garaynahay. Dr. Ibrahim. That's the one of the successes of Somali community. Mahadsantihiin. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Dr. Maxamed Jaamac Hashi. How many doctors do we have here? Dr. Ibrahim Istaak, Dr. Abdiftah Istaak. Nadiifad dr. Magaarta mise Don't be shy. Masha Allah. Dhalinyaro aad u yaryar haddana dhaqaatiir ah runtii oo reer Columbus ah, aad baan u faraxsanahay. Lawyerin baa fadhida, dhaqaatiir baa fadhida, nurses baa fadhiya. Masha Allah. Eri meel aad ka fakartid professors, meel aad ka fakartid oo naga maqan malahan, marka aad baan u faraxsanahay community-gayaga Ibrahim. And finally, Hanogutan Beso, Entertainer of the Year. Entertainer of the Year. And because I am also an entertainer, I will go ahead and give the nominees and the winner, because these are my peers. So here are the nominees. Abwan Abdi Sami', Saeed Mumin. My favorite artist. Okay, here's some bias here. Ahmed Rasta, I love you. Ooh, Ahmed Rasta. Sahara Buran Burtoy. Everybody loves Buran Bur, right? And my other favorite, Safiya Tusmo. Safiya Tusmo. And Safiya Tusmo is the winner. Hawa, come on up. Safiya Tusmo. Okay. Ifrah, I want to say something about Safiya Tusmo. Safiya Tusmo wa gabya wa hesa
waa buraan burtooy waa maxaan dhahaa wax allaale wax aysan ahayn ma laha waa jooker adiga maxaa wax kale ku wastaabi karo wax kasta meel aysan geli karinin ma lahan mar way heesaysaa mar waa gabyaysaa mar way buraanburaysaa mar way matalaysaa mar waa maasha allah safiya tusmo aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay waxay ka mid tahay dadka aan si gaara codkeeda aan u taageero adiga gruubkaaga jahwareerna especially adiga qadar saddexda markaa seeshaan oroma iska dhigtaan that's my favorite I don't know what to say Thank you. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Aniga intaa la igu sheegay dhe wax ka muhiimsan baan ahay hooyaan ahay. Hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Caawa macnaha wixii ugu yaraa ayaan anuu qabtay caawa wixii halkaas laga sheegayay. Waxaan doonayaa inaan saddex qof yara dul istaago dadkii iga horeeyay. Wanaagga ay qabteen oo halkan soo istaagay. Kinsey waxaan isbaranay muddo hadda 10 sano laga joogo mar baanu isku xulaafayno odayaan caruur u dhalay baana dhibayo waan isku baroor darsan jirnay waan isku baroor darsan jirnay waan si gaar ah isku ognaa waa gabadh aad iyo aad u qaliya Buffalo ka soo guurtay New York waxyaalaha ay ku samirtay ku dulqaadatay caawa hadii halkan laga sheegi lahaa waxaan u maleynayaa caawa xafladan quruxda badan leh may dhacdeen waa qof aad u samir badan dulqaad badan waxaan leeyahay maanta laga bilaabo waxaan balan qaadayaa caruurtaas xidhan ay u dadaalayso inaan gacanta intii aan siin karo aan ka siin doono insha Allah qofka labaad ee doonaya inaan dul istaago waa dhaqtarkii hadda iga horeeyay khayr badan Allah siiyay dhaqtar Haashi dhaqtar Cawaale labadoodaba muddo hadda ay ka soo wareegtay 7 sano baan dhaqtar intaan tagay si qalada dhiigayga inta la qalday ayaa waxa la igu sheegay xanuun aad u fuxun anoo ordaya ayaan habeenkii u dhin masiixan waan sugi lahaa intay furayaan kliniigaas aroortu waxaan ahaa qofkii ugu horeeyay ee albaabka ka soo gala waan u imi waxa ay dhaxan kan baa la igu sheegay waan dhimanayaa ibad sayn tuu fiiri wixii dhaxan kaasi in dhaxan kaasi hayo malihid wixii talo isiiyay wuxuu ii diray meel dhisiisiyada state ko dhanbaadha oo qaaliya meeshii baan tagay alxamdulillaah markii dambe waxa la ogaaday inuu sheekadaasi sheeko qalad ahayd laakiin ninkaas maalintii ka dib aan family dhaqtar buu yahay isaga oo urgent care jooga dawl la ii soo qoray oo aan isaga waydiin ma qaato dhaqtar la ii diray oo isaga kala tashan uma tago sawa aniga waxa aanu dhaqtarkayga waan ku faraxsanahay maanta inay fureen meel aanu maaragtay aanu ugu tagi karno oo aanu maaragtay balan ka sameysan karno qofka saddexaad oo aan xusay halkan waa Nasra Som Nasra muddo hadda laga joogo 5 bilood bay soo wacday waxay tidhi habareeray waan guursanayaa waan aroos gelayaa waxaan doonayaa in aad igarab istaagto waxaan ku heshiinay arooskiisan u dhigi lahayn balankii baan degnay hool bay istagtay $10,000 baan rabnay hoolka inaan ka bixino waan arooska ku qabanno maalmo kadib news ba Soomaali ka soo dhacay biyihii ka dhacay baladweyn waa tii ay dadku qarqiyeen wa ila soo hadashay waxay tiri habariir ay change my mind 10,000 in hoolka doonta siin laha dadka biyaha maragtay laga dhurayo ayaan siinaya marka dad qaali ah oo aad iyo aad wanaagsan ayaa caawa halkan isku yimi waan ku faraxsanahay barnaamij sidoo Xasan Dheer sheego kar waxa la idhi jiray kaalay gabayo nin baa u ordaya meel hebeel kaalay u gabay waxba halkan ka dhacayo group yar oo meel isku urursaday oo doonaya meel inay tuunba gashtaan waligood waliba ku wax ugu daranba markan halkan ugu abaabulno halka u dirno intooda badan wayna ilaawaan madaxweynuhu baana wali la ilaawin farmaajo mana soo xasuusta inta kalena wax xasuusato marka caawa waxa ii farxada sheekaan qabiil lahayn oonan dawlad goboleed lahayn oon calama la lulayn yaa oon maaragtay inaga wax danteena reer oo haaya aan ka hadlayno inaannu halkan isku nimay aad iyo aad baad mahadsan tihiin hal shay baan doonayaa inaan idinka codsado tiimka Jahwareer magacaasi si sibiq uu nagu galay bidaar sibiq bay kugu gashay
bidaar sibiq way kugu gashaan maqa jiray jahwareer ba sibiq nagu galay magacaas ba rabnaa in abwaanada goobta ku sugan naga soo bedeli doona marti aan aad iyo aad baan idin salaamayaa abwaanu waa weyn ba jooga abwaan ba bari ba jooga oo ma aragtay wiilana habaryar oo haya heesu abwaan waa bari sameeyay baan insha Allah doonayaa caawin inaan qaado I hope inaad ka heli doontiin ayaan rajaynayaa aad baan idin salaamayaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh I love you Okay waxaan noogu xigi doonaa entertainmentiga iyo heesaha balse inta ka hor waxaan rabaa ifraaxay inaan wax yar dadkan xalfadaan quluxdo badan suurta galiyay aanu mahadcelinno een fadlan waxaan ka tooyaa xusuusinaya qofkii taleefoon baa la yahay een Samsung ah qofkii arkay taleefoon een fadlan hore noogu keen si qofkii lahaa u siino taleefoon baa la yahay Samsung ah fadlan hadii aad aragtay qaybta hore keen sidoo kale hadii aad furay heshiis ama wax heshiis hore noogu keen si dadkan u Okay, so none of this would have been possible without our generous sponsors. So we have Five Star Transportation. Thank you. Aaron Home Healthcare. Maya. Aaron. Aaron, صح Home Healthcare. Adam Hatsihin. Access Technology Solutions. Adam Hatsihin. Ash Brothers Home Healthcare. Ayaguna aad baa mahadsanihiin. I really wanted to say Ash. Better Home Healthcare. Better Home Healthcare. Aad baa mahadsanahay saaxiibka way muuqday baad u sanbixin. Columbus Daycare Center. Ayaguna aad baa mahadsanihiin. Thank you to Columbus Home Health Services. Aad baa ayaguna mahadsanihiin. Also thank you to Columbus Global Health Home Health Services. Ay gan aad boo mahadsantahay barartay. Continental Home Healthcare. Aad boo mahadsanihiin. Eagle Transport and Logistics. Eagle ay gan way mahadsanihiin. Thank you to Enhanced Home Healthcare. Thank you to Essential Care. Thank you to Excel Trucking. Excel Trucking. Aad boo mahadsantihiin. Thank you to Full Care Home Health. Aad boo mahadsantihiin. Thank you to Great Home Healthcare. Absolutely way mahadsantihiin. Thank you to Global Child Care. Global Child Care. Asiil aad boo mahadsantahay. Thank you to Integrity Home Health. Aad boo mahadsantihiin. Also Juba Travel Agency. Juba Travel Agency. I didn't see him. Where is Ahmed Juba? Okay, so thank you to Optimum Home Healthcare. We mahadsanihiin. Also to Pacific Home Health Services. Naam, we mahadsanihiin. And finally, thank you very very much to Tawakkal Express. Tawakkal. Aad baa mahadsanihiin. Waxa iga maqan oo raaliga ka bixinaya ma arko Yusuf. Yusuf Awe. Yusuf wa ku salaamaya saaxiibkay wa ku xumahay ku jirtid laakiin wa wuxuu kamid ahaa qofkii ugu horeeyay ee nagu taageero kamid ahaa marka aad iyo aad ayuu mahadsan yahay